صحافه دو سوساري اوركا مستنبت اي ابوانيتا سوملان رجا هلكن فديا ادين عايقه فديا كلغه دو ودا غرانيسانه ايا اورركن اساسيا شوده هدا مصفحه صحافه ان صحافه دك كو اكادو انت كلا ايغا كهلد دونيه وها اور صحافه دك كو بلاميا وحصب ماها اتقها الله انغو منيستي ايي كميتاي هادين هاي سوملان وضيال سمتاليسا iyey bulsho u dhigo nugul oo qaadato taladooda bulsho meel ku wada nool oo taalana waxa laga fahmi karaa oo halbeeg u noqon kara biseelkeeda ilbaxnimo iyo aqooneed halka ay kula tacaalaan dabiibka ama furdaaminta xaaladaha kulba soo food saara Soomaaliland dibatooyin badan oo qallafsan oo la soo dirtay waxa ay ku dabiibtay oo ay kaga bogsatay ilaah baa mahad leh daawada kor ku xusan ee ah tolo odayaal wada tashi iyo isu tanaasul arrinta doorashada madaxweynaha Soomaaliland iyo khilaafkii ka yimid xilligii la qaban lahaa oo ku soo beegmay xilli abaara ah ay ka jiraan waddanka kama duwana dhibaatooyinkaasi bulshooyinka la soo dirsa annagu halkaa ka anbaqaadayna kala duulayna waxaanu ku dhawaaqnay tobankii bishii koowaad 2017-kii kulan saxaafadeed annagu oo kaga hadlayna arrimahaasi kuna marti qaadnay in la isugu yimaado golo lagaga wada tashado arrintaasi si aanu uga maydha dhalinno arrinkaasi waxa aanu la kulannay guddiga doorashooyinka qaranka 2017-kii bishii koowaad 2017-kii 15-kii bishii koowaad 2017-kiina waxaanu isugu keenay saddexda musharax ee jagada madaxtinimada Soomaaliland xarunta dhaqanka ee Hargeysa halkaasi oo la isla qaatay in wada hadal iyo isfahgarad lagu dhameeyo goorta doorashada la qaban doono iyo in laga waantoobo hadallada xanafta leh ee la isu marinayo warbaahinta 17-kii bishii koowaad 2017-kii waxaanu la kulannay guddoomiye xigeenka golaha guurtida oo isku xog wareysanay halka looga dhaqaaqay arrinkan 19-kii bishii koowaad 2017-kiina waxaanu la kulannay wasiirka qorsheynta qaranka oo aan isku xog wareysanay halka looga dhaqaaqay arrinkan sidoo kale waxa aanu la kulannay wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska waxaanu la kulannay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan isku xog wareysanay uguna hambalyeynay go'aankii wada tashiga qaran ee lagu gaaray ugu dambeyn waxa aanu la kulannay guddoomiyaha guurtida Soomaaliland oo aanu kala dardaaranay in golahani ku raaco talada qaran ee la isku raacay ee ku saabsanayd arrimaha doorashooyinka isla guddoomiyaha waxa aanu la kulannay santii bishii 3-aad 2017-ka oo aan isla arrintaasi isla soo qaadnay waxaanu dhammaan uga mahadnaqaynaa madaxda sharafta leh ee naqaabishay niyad wanaagsanaanta ay nagu qaabileen ixtiraabka iyo dhegeysiga iyo weliba qadarinta ay na siiyeen talooyinka aan la soconayna ay nala wadaageen waxaanu ilaahay ugu mahadnaqaynaa in isdirkii aanu isdiray inuu furo u noqdo in talo qaran iyo isu tanaasul lagu gaaro arrinta aanu ka hadlaynay ahayd waqtigii doorashadu ay dhici lahayd oo maanta natiijo wanaagsan laga joogo ugu dambeyntiina waxaanu soo jeedinaynaa baaqyadan waxaanu ilaahay ka baryaynaa in abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ee dabiiciga ah uu inaga dulqaado oo inaga qaboojiyo roob caafimaad lena ina siiyo dadkii ku caydhoobayna abaartaasi uu ilaahay iyana isagaa gargaar lehe gargaar u fidiyo waxaanu xusuusinaynaa ummadda in culayskii uu sicir bararku ku hayo bulshada weli ay la taalaa dhacayso oo dhibaato ka haysato waxaanu leenahay cid kastoo arrintaa ku suqulihii inay dabiib u helaan arrintaa ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu faraj naga siiyo waxaanu xusuusinaynaa in abaartii dib loogu dhigay doorashada darteed ee dalkeenna ka taagnayd ay weli halkeedii kasii jirto way weliba sii xumaatay intii hore ku xumaatay sidaa daraaddeedna waxaanu kula dardaarmaynaa ummadda Soomaaliland guda iyo dibadba meel kastoo ay joogaanba dowladda iyo shicibaba in cid waliba in ay arrintaa ogaato oo ay wixii ay ka qaban karto ee gargaar ay la joogto ay la soo gaadho waxaanu kula dardaarmaynaa in laga hawlgalo sidii maalinta la go'aamiyey ay u qabsoomi lahayd doorashadu ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in doorashadaasi ay noqoto mid sidii kuwii hore Soomaaliland laga bartay si wanaagsan u qabo oo nabada ku dhammaata ugu dambeyntii ka tegi maynee maantaanu qabannay shirka waa 8-dii March waxaa dabaal degaya
dumarka caalamka oo dhan kuweennana waa ka mid a waxaan leenahay idilkiinba hambalyo iyo sanadkan kiisa kale oo ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo waxaanu halkan anaba ku hadlaya afka abwaaninta halkan fadhiya uga ducaynaya guud ahaanba fanaaniinta iyo bahda saxaafadda ciddii xanuunsanaysa ee jiifta sariir saaran in ilaahay caafimaad siiyo inta caafimaad qabtana ilaahay caafimaadka u kordhiyo waa arrintii xasanganayay iyo ummaddeenna iyo inkastoo islaamo xanuunsanaysaba in ilaahay caafimaad siiyo waxaanu leenahay somalilan isu tanaasul iyo tala wanaagsan oo odayaal ay ku meel martay maantana ay ku guulaysan doontaa bismillaahi raxmaan raxiim xarunta dhaqankaee hargeysa waxaa sharaf u ahayd inay marti geliso golaha abwaanada mustambeed ee somalilan oo muddo fara badanba kusoo mashquulsanaa iminka sidii xilkii saaraaya mas-uulnimo iyagu isdireen in ay soo gebagabeeyaan oo qeybtii koowaad ee hawsha ay qabanayeen maanta bal inooga sheegaan wixii halkay ku gebagabeeyeen halkay martay sababtii keentay inay dhaqaaqaan runtiina somalilan waxa ay kaga duwantay ummadeynteeda kale waxa ay kusoo badbaaday waxa ay kusoo jirtay waxay ahayd ismaqalka isfahanka wadatashiga kala dambeynta waxaanay tani caddaysay mar labaad halka ay abwaaniinta qaranku ka taagan yihiin ummadda somalilan tiibaa aynu maanta ka wada hadlaynaa xarunta dhaqanka hargeysa mar labaad way u mahad celinaysaa abwaanada laakiin waxay caddaynaysaa oo ay maaragtay aad ugu faraxsan tahay inay abwaanadu heleen inay samaystaan codkoodii oo codkoodii gaadhsiiyaan ummadda waxay ahayd wax loo baahan yahay mar horaa lagu kaftamo la yidhi waa markii koowaad abwaanadu ay ka tala bixiyaan ayaa arrimaha qaarkood alxamdulilahi rabbil caalamiin waxaanay noqotay in guul laga gaadhay taladii iyagu ay istireen tiibaynu maanta halkan wada joognaa tiibay halkan marti ugu tihiin maaha xarunta dhaqanka hargeysa ee abwaaniinta idin marti ugu tihiin iyagaa idin sheegi doona wixii ay idinku yeedheen iyagaa idinkala hadli doonaa halkay u socdaan aniguna waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba rabnaa inaan ku celinno kaalinta ay kaga jiraan abwaaniinta somalilan inay weligeedba ahayd mid aada iyo aada u qiimo badan tiina ay maanta xilkoodii iyagoo istiray ay guteen marka waxaan u gudbinayaa u dhiibayaa microfoonka maxamed xasan cali woji oo ahaa dee afhayeenka idiin sheegi doono warsax xafeedkan ay noogu yeedheen isagaa noo akhriyi doona adno annaga haddaanu nahay ururka mustambeed ee abwaaniinta ilaa maalintii aanu bilownay ilaa maanta na qabanqaabinaya isukaayo keena noo sameeya karti badan ayaanu leenahay hambalyo weeye hambalyo weeye jaamac muuse jaamac waxaanu leenahay meelaha waad mahadsan tahay waanu wuuna dhiirigeliyey waxaanu u baahanay anagu abwaaninada cidna dhiirigelisa cidna qalbi jebisa uma baahnin sidaasaanu leenahay waa xarunta dhaqanka ee hargeysa oo uu agaasimo ka yahay ama maamule jaamac muuse oo u mahad celinaynaa waxaa kalaan xusi lahaa raggii inaanu halkan ku dhammayne rag door inaga maqan yahay oo qaarkood xanuunsadeen oo qaarkood boora ma jiraan sida bashiir xadi iyo ninkii maxamed dheere iyo aadan tarabi iyo niman kale oo rag badan baa naga maqan ninkii loon jiray dheeg la odhan jiray waa ka cudur daaran inaanaan halkan ku dhammayn waxaa kaloo iyagana aan u mahad celinaynaa ciddii abaabushay abwaankii xanuunsanaya ee afguriye oo boorame laga qaaday oo dhakhtar hindi ah loo diray waxaa kale oo jira cid kasta oo ka howl gashay waa ku hambalyeynaynaa waxaa kaloo jira rag kaloo xanuunsanayo basbaas leh oo ninkii xasan qawdhan oo dabadeesna loo qaaday leh iyagana waxaanu ilahay uga baryaynaa inuu ilahay caafiyo dee idinkuna waa mahadsantay saxaafadda guud ahaan intii aan ala howlgalaysan in badan baa soo sheegtay in howlahan ku jirteen iyo sidii loo keeni lahaa xal looga gaadhi lahaa ujeedada ugu weyna doorasho dib loogu dhigana waxa weyaan arrinta abaara arrintaas wala waad warsaxaafadeedkiina kusoo hadal qaadeen haddana dadku waxay udhi taagayaan sidan looga mashquulay looga jeestay baa looga jeedsanaanayaa mise waxaa jira nidaam kaleo yacnii baahidii oo weli taagan in doorashoun dib loo dhigo ujeedadu inay ahayd horta abaarta ilaahay unbaa qaadi kara dowlad iyo shicib iyo cid kastoo isu tagtaa waxba kama tari karto inaynu ilaahay barana unbaa muhima laakiin dee xaaladan unbaa doorashada la yidhi ma waafaqsanaa oo dib loogu dhigay waxaana filayaa inaanay xilliga lagu beegay ilaahay waxaanu ka baryaynay inaanay dee abaari aanay jirinin laakiin lagama mashquulina dadka waxaan ku baraarujinaa baaqa ayagu imika wajahan yahay in abaartii la xasuusnaado dee lamay kicine dee dadkii aanu dib u xasuusino marba inaanu marba halkanna kaga hadhimayne marar kalena waanu qaban doonaa shirar kale oo aanu abaarta iyo sixirbararkaba aanu kaga hadli doono wanaagsan bay u dhammaatay xilliga lagu beegay
وحل عار عبارة هين ده دردين الرجل هين مركز صدح ده بلاد جوجو ده مهران صدح ده حقاقو ده مهران صدح ده دير توابش يور ريسي أدر أما برتن كذي كل حل عبارة كم بيجنا واي لا واي لا هنا واحد إنه كبر إنه عبارته إنه جسوا قبوتيه إلى هو حما كمان كرياض وحنو قبو إلى هو عبارته إنه جسوا قبوتش إلى هيو تد كان يهوري ووي عشان يهو يو كان إلى هو عرق ما ذا الخير قبى أبو سكورابة أبو من قرقارة إلى هم يضدر الحين أو ضرب الحين أو دوفان الحين أو دادو حقال الحين وارهم دان تاني هوري إبعن إبكا بشن إلا غيابة بدتكير الدين تبا داخل أيام الله يحيب قرمي قيت أنوب حرو بلتيا كلمة قبرنا بلاتي حركة لي لقو رابي ماي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.